waxaa lagu yiri Ethiopia qaadka waxay ku bedelanaysaa malay. War maba yaqaanaanba, maba he yaqaanaan. Ana hadda runtu kuu sheegaye, aniga intaan Ethiopia ku noolaa, Ethiopiaanku qaadka malayga maba isticmaalaanba, totally ba maba yaqaanaanba. And they don't want Ethiopia iyo Kenya maxaan kala u ganacsi geynaa? War maxaan u geynaa oo anagu aan soo saarna? Waxba ma soo saarna baan anagu. Tubaaka meelaha laga sheegay. Buuri. Ee buurigana Kenyaatu kuma cunaanba. Ethiopian kuna ma cunaan. Tubaaka inta laga shaayo ma cunaan. Maxaan la wadaagi karnaa oo Ethiopia anaguna aan u geyn karnaa?